Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Agaasimiyaasha warbaahinta iyo howlaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in markooda imaanayaan kuwii horena sidan oo kale ay kaga qayb qaateen. Barnaamijka isxilqaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu dhisayaa qaar ka mid ah xarumaha danta guud. Maxamuud Aacad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.